hay'adda IOM ayaa waxa ay gudaha degmada Afgooye isugu keentay boqolaal ruux kuwaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu qayb qaataan nabadda iyo sida lagu heli karo nabad taama oo ay ku wada noolaadaan shucuubta ku nool gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhowdhow. Dadkani la isugu keenay xarunta maamulka degmada Afgooye ayaa waxa ay ka doodeen sida nabadda lagu heli karo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankaasi aqoonsi wadaadsiga ee lagu lafaguriyey nabadda iyo sida lagu heli karo degmada Afgooye. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii wax walba inay isdhexgalaan degmada wax loo qabto, maadaama anaga koonfur galbeed waxyaabo badan u baahan inaan qabsano. Waxaana taageersanaa shirkada mashiisiinta waxba ka socday oo guddoomiyaha ka soo qayb galay, aadan u taageersanay anaga haddaan ahay bulshada. Haddaan bulshada nahay koonfur galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, aadan usoo dhaweynaynaa shirtaas oo dib heshiisiinta ah. Waxaan rajaynaynaa anaga xataa koonfur galbeed degmada Afgooye inoola qabto barnaamij dib heshiisiin naftarkeeda si qabil laysugu furo, odayaasha haweenka dhalinyarada isku fahmaan in noloshooda iyo beeskood ay u dhistaan si horumar ay u gaaraan. Ugu dambeyntiina kulankaasi ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim, kaasi oo ka sheekeeyey nabaddu iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiye ayaa sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey shirkii dhowaan ku soo idlaaday magaalada Muqdisho ee lagu hadlayay qaabka ugu habboon ee lagu heli karo nabad. Waxa uu sheegay in kulankaasi uu ku soo kororsaday waxyaabo fara badan, isla markaana uu u faa'iideyn doono shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Degmada waxaa ka maamulitan maalmood 13 si kastaba ahaatee gobolka Shabeellada Hoose ee uu dhowaan u booqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay u baahanyihiin shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose in loo sameeyo dib heshiisiin taama. Waxaana muuqata in shacabka ku nool gobolkan Shabeellada Hoose ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka lagu heli karo nabadda. Cabdirasaaq Aadan Quslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.